200 caruur agoona oo laga soo kala aruuriyay magaalada Garoowe caasimadda dawladda Puntland ayaa maanta loo qaybiyay lacag ciidsiina oo loogu talagalay in looga farxiyo maalinta Ciidul Fitriga waxaana munaasabad kooban oo caruurtaasi loo qabtay ka qaybgalay maamulka degmada Garoowe mas'uuliyiin ka socota muassasada Al-Minhaj ee gobolka Nugaal iyo waalidiin lacagtan lagu ciidsiinaya agoonta ayaa laga soo aruuriyay dad muxsiniina waxaana qaybisay muassasada Al-Minhaj faraceeda Garoowe sida ay faahfaahinayso Maryan Maxamed Dirir oo ka qayb ahay dadkii soo aruuriyay araba kelimadeen waa mid hore mahad dhamaantood Allah wa iskala subhana wa ta'ala inoo sahlay barnaamijka noocaas inaan qabanno taarba inoo sahleen awada ku qabsanna malihiin saaniyan waxaan rabaa qolada kasb shaqaalaha hay'adda CARE oo arintan musaacida fiican uga geystana bacd Allah wa umhad naqiya waan u duceynaya shaqaalaha CARE waxay kaga qayb galeen ciidda dadka masaakiinta loogu khidmeynayo $100 marka ilaahay iyagana ka abaalmariyo hay'adda kale waxaan leeyahay ku dayaa asaaga sida kan shaqaalaha CARE waxaan kala rabaa halkeena kalmad oo gudbiyo dadka khasa inta u buuxdo oo meel kasta kaajka u yaalo waalahooda baqtiyay inay wax ka siiyaan ciidani tagtay laakiin ciidul adxa ninka maanta seegtayow ka faa'iideyso Sheikh Maxamed Gooni Xoosh oo ka mid ah culimada diinka Puntland oo ka qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay xuquuqda agoontu ay leeyihiin iyo ajarka ku jira in laga farxiyo agoonkii markii Ilaahay uu abaal sheeganayay buu wuxuu yiri subhana wa ta'ala alam yajidki yatiman fa'awa horta ogow qofka agoonka ah aduguna ku faraxsanow Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asna agoon buu ahaa Nabi Maxamed agoon buu ahaa alayhi salaatu wasalaam markaasa ilaahay ugu abaal sheegtay uu leeyahay alam yajidka yatiiman fa'awa wa wajadaka dhalan fahada wa wajadaka aailan faaqna fa amal yatiima fala taqar ogaada adoonow ilaahay waa ka dardaarmay nabi maxamed waxa la yiri alayhi salaatu wasalaam uroono dhaqaalay xanaanay aniguna dariiqiisa inaan haynaan la karaba waxaa wax lagu farxa ah baaritaan la suubiyey ciyaalka khadka ka dhacaahi oo ku jira xabsiyada agoontu kuma jirtaa la yiri waa ku dadka isfurabay u badan yihiin baa la yiri aabayaasha hooyooyinka isfura agoon marka ilaahay baa xanaaneeya waa sharaf waa wanaag waa janna waa khayr gudoomiye ku-xigeenka muassasada Al-Minhaj ee gobolka Nugaal Sheikh Maxamuud Siciid Samatar ayaa ka hadlay sida lagu soo aruuriyay qarashka agoonta lagu ciidsiinayo iyo tirada agoonta maanta lacagta ciidsiinta lagu doonsiinayo waxaan goobtan markaskan isugu nimid inaan maxaan ku dhahaa guddoonsiino hawshii qiyaamaha laga soo shaqeynayo oo la soo wada hawsheeda oo ahayd ciidsiinta agoomaha oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiiskiisii annagoo ka anbaqaadayna anaa wakaafirul yatiimi ka hatayni fil janna hawsha wax badan magaalada looga dad badan ay isugu dardareen qaybna maxaan ku dhahaa idaacadaha qaybtooda laga ururiyey qaybna waxaan ku dhahaa gabdhaha khayrka jecel ay keeneen inaan ciidsiinta halkaa lagu ciidsiiyo laga farxiyo agoonta masaakiinta oo aabayaashood waayey si ay ula farxaan bulshada kale oo maalinta ciidda farxaysa ayaa loogu talagay inaysan iyaguna murugo dareemin oo iyaguna ay la farxaan duqa degmada Garoowe Axmed Saciid Muuse Axmed Barre ayaa ka hadlay muhiimadda ciidsiinta agoonta waxaana uga mahadceliyay muassasada Al-Minhaj siday u garab taagan tahay agoomaha iyo dadka danyarta waxaan waad uga mahadcelinaynaa muassasada Al-Minhaj dadaalka badan ay u gasho bulshada iyo maaragtay takaafulkeeda ama maaragtay iskafaalaqaadkeeda hadda ka hor halkan waxaan ugu yimi bilowgii bishan Ramadaan inaan dad masaakiina halkan raashin ugu qaybinay raashin ku filan maxaa la yiraahdaa intay sooman yihiin oo nooc walba leh aadna u taya fiicnaa maxaa la caruur ah oo agooma ah oo qof walba la siinayaa in ku filan haddii alla idmo ama uu wax yarinu ku qabtaa ay noqon doonto aad baan idinku mahadcelinayaa hawsha wanaagsanaad haysaan waxaan u mahadcelinayaa gabdhaha muassasada Al-Minhaj iyagu culayska badan saaray soo xulitaanka dadkan dhibaataysan oo ay tahay
sadaqada waa la ururin karaa, laakiin qofkii mustaxaq ahaa inay gaarto mudna ma gaartay mise ma gaarin. Marka in dadkan loo soo xulay, lacagtiina loo soo ururiyey oo la siiyey, ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ajarkiina idin labalaabo oo idin badiyo. Shiina Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.